tan iyo markii dalka ivory coast uu si rasmi ah uga bilowday tartanka african cab of nationka waxaa aad iyo aad loo hadalhayaa garsooraha soomaaliyeed ee cumar cabdiqaadir cartan haddaba maxay tahay taariikhduu dhigay maxayna tahay sababta hadalhaynta ugu badan uu u yeeshay cumar cabdiqaadir cartan ugu horreyn cumar cabdiqaadir cartan waxa uu noqday garsoorihii ugu horreeyey ee soomaali ah ama soomaaliya ka soo jeeda ee dhexdhexaadiyo kulan ka tirsan tartanka qaramada qaaradda ka, afrika ee african cab of nation ciyaartii ugu horreysay ee u dhexdhexaadiyo waxa ay ahayd ciyaarta gruubka e lagu dahafurayey ee xulka qaranka ee faca weyn ama tunka weyn ee tunisiya iyo namiibiya ay markaasi wada ciyaareen haddaba cumar cabdiqaadir cartan taarikhdaasi kadib maxay tahay hadalhaynta uu markaasi dhaliyey cumar cabdiqaadir cartan ciyaartiisii labaad ee markaasi u qabto waxa ay ahayd ciyaartii u dhexaysay xulka qaranka ee aljeeriya iyo xulka qaranka ee moriteniya ciyaartaas iyada ah waxaa baraha bulshada aad loogu baahiyey sawirkan kuu muuqanaya oo ah garsoore cumar cabdiqaadir cartan oo qoorta qabanayo xiddig ka mid ah xidigaha xulka qaranka ee aljeriya si kasta oo ay noqotoba garsoorkan isagaa ciyaartaasi waxaa dad badanay aad ula dhaceen qaabkii uu ciyaarta u dhexdhexaadiyey iyo ad adeeggiisa cumar cabdiqaadir cartan yaraantiisii garsoornimadu waxa ay ahayd wax uu jeclaa in uu noqdo isagoona ciyaaraha xaafadaha deegaanka u qaban jiray garsoor kooxaha markaasi ku ciyaarayo gaar ahaan xilliyada fasaxa badan layahay ee dhalinta ay fasaxa yihiin sidaramadaansanadkii laba kun toban iyo afartii garsoore cumar waxa u qaatay tababar garsooranimo ciyaarteisii ugu horreysay ee garsooro dhexdhexaadinayo ee kulan uu markaasi noqdo waxa uu dhexdhexaadiyey ciyaar heerka saddexaadda oo dhex martay kooxaha midnimo iyo muqdisho ee soomaaliya laba kun toban iyo lixdii waxa uu noqday garsooro heerka koowaad ah oo soomaaliya markaasi ee ka howlgala cumar hadda waa garsoore heer caalami ah oo u diiwaan gashan xiriirka kubadda cagta ee afrika ee kaaf iyo xiriirka kubadda cagta adduunka ee fiifa waxa uu ka qayb galay tababarro xirfadaha garsooraha ee caalamiga a markaasi lagu dhiso oo in ka badan labaatan garsoore oo qaaradda afrika ka socdaa loogu qabtay dalka masar waxa uu dhexdhexaadiyey oo uu ka mid noqday garsoorayaasha xa dhexdhexaadinayo tartamo badan sida tartanka ekaf under t ama xidigaha da-dooda ee ka yartahay labaatanka iyo kaf under t tr ee qaaradda afrika haatan waxa uu ka mid yahay garsoorayaasha xiriirka kubadda cagta ee qaaradda afrika ay u soo xusheen in uu markaasi dhexdhexaadiyo koobka qaramada qaaradda afrika ee ka soconaya dalka ivory cost cumar waa aabe xaas iyo hal wiylleh sanadkii kun sagaal boqol sagaashan iyo shantiina ku dhashay xaafadda buule xubey ee degmada wadajir magaalada muqdisho heerkiisa waxbarashada hoose dhexe iyo sare waxa uu ku qaatay isla muqdisho isagoo heerka koowaad ee jaamacadda ee ku qaatay daraasadda horumarinta haddaba sidee ayaad u aragtaa bandhigyada ilaa iyo hadda cumar cabdiqaadir cartan uu ka sameeyey tartanka ka soconayo ivory coast halkei ayaase rajaynaysaa in xirfaddiisi ay gaarto